aqoonyahanka soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dhaliilay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen rooble tallaabadii uu qaaday markii uu ku sugnaa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee uu la wareegayay deeqdii ka timid isutaga imaaraadka carabta. aqoonyahanka soomaaliyeed waxa ay sheegeen in hadalkii uu ka jeediyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble garoonka aadan cadde ee ku aadanaa in raalligelin uu dirayo isutaga imaaraadka carabta, sidoo kalena uu ku wareejinayo lacagtii horey looga qabtay ee sida sharci darrada ah lagu soo gelinayo gudaha Soomaaliya, in ay ahayd tallaabo la yaab leh oo ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, taasi oo muujinaysa in ra-iisul wasaaruhu uu qaatay go-aan keligiis ah oo uusan kala tashan madaxda iyo golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo weliba sirdoonka Soomaaliya oo ay tahay in wax laga weydiiyo marka tallaabo noocani oo kale ah la qaadayo, maadaama lacagta gudaha Soomaaliya lagu soo geliyey si sharci darro ah, ciidamada nabadsugidda iyo kuwa booliska Soomaaliyana ay gacanta ku dhigeen, maadaama aan adduunka laga ogolayn in lacago noocani ah oo caddaan ah la geliyo waddamada adduunka, si la midana aysan suurtagal ahayn in garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya laga gudbiyo lacag intaasi la eg oo ay tahay in la mariyo nidaamkii loogu talagalay lacagaha in la iskugu gudbiyo ee caalamka loo dejiyey. ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu raalligelin u dirayo isutaga imaaraadka carabta. hadalkaasi aqoonyahanku waxa ay sheegeen in uu keeni karo in ay maxkamad la fuuli karaan Soomaaliya oo caddayn ay u qaadan karaan hadalka ra-iisul wasaaraha imaaraadka carabta. micnaha waxa uu noqonayaa haddii raalligelin imaaraadka laga siiyey lacagtii looga qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, intaasu micnaheedu ay tahay in Soomaaliya ay ku qaldaneed in lacagtaasi ay qabato, waxaana imaaraadku uu dalban karaa maxkamad taasi oo Soomaaliya lagu weydiisanayo lacago magdhow ah oo ay bixiyaan, maadaama muddo dheer lacagtooda ay ku xanimleed gudaha Soomaaliya. ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sheegay in uu raalligelin ka bixinayo tallaabadii lacagta lagu qabtay, islamarkaana uu caddeeyey in uu dib ugu celinayo lacagtaasi dowladda isutaga imaaraadka carabta. ra-iisul wasaaraha hadalkii uu ka jeediyey garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee la xiriiray lacagtan waxa uu ahaa: waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabta, ee ka bilowday dhacdadii abriil 2018 ee halkan ka dhacday eraborka. waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raalli gelinaynaa walaalaheen, laba daloo walaala ayaan nahay. wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee imaaraadka carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin. waana soo dhaweynaynaa wixii dhacayna, waa idinka raalli gelinaynaa bog cusub aan bilowno. sidoo kale dowladda imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, Allah naxariisti janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda imaaraadka carabta, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. waxaana leeyahay xiriirka meeshaa laga sii wado, gacan qabsiga meeshaa laga sii wado, mucaawinada meeshaa laga sii wado. waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah. aqoonyahanku waxa ay sheegeen in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu ay u muuqatay in uu ku xumaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hay-adda nabadsugidda, taasi oo muujinaysa
in ra-iisul wasaaruhu uusan garan kaalinta uu ku leeyahay xukunka iyo siyaasadda Soomaaliya oo uu yahay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo aysan ahayn in uu mas-uuliyaddiisa qof kale ku xumeeyo. Waxaana ay sheegeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed in loo baahan yahay in tallaabadii uu ra-iisul wasaaruhu qaaday wax badan laga bedelo oo wasaaradda arrimaha dibadda lagu wareejiyo arrinka, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo isu tagga Imaaraadka Carabta.